ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن داود يا الكوش دوادا وركا لبضة دور نبي تلفزيون كقرن كاسومالية دادي الله ودر هذا كان غدنا غدا بضة كدا ودون تان وحكم ذا رجلك حقين كذلك أو ما أنت مجرد مقدشة كفرعي شروينها وضتش جاء أمريكا سكوس أبسم بدغب كفكر كي لا دجال إنك حق جرنا ماذا وزير كارمة دي بدأ دولة فدرة لك الصومالية ومجرد الضوحة يدلك قدر كلن كل قاتلي جي سوا دن كاسي تلسك عيدا كاسل وتلسك عيدا كبليس كوفا فهن كبحي هول قال صعدي لا صدى في عيد مضى كسم يان مجرد بقدشة الله جوس وغفتي ضد لقتهم يارجي حسد على الشباب اللي كتر سيهين يكوها يبين يمر كاسي دروغو أخبرت كدي بدنا داود يروح كم بداية لا يلا وطن مع الموت كدي مركي حلك لقت وري بدحيني يدل كاسي السودان عمر حسن البشير وعصابة هي معلومات كمان وكوا دنا حالات نورلاد المدحوي البشير انت داود يروح كم marka la daawad iyo kulanti waana wanaagsan ku soo dhawaada warkii Odan Raisul Kuxigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir weynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xag jirnimada ka oo ay ka qayb galayaan qaybo kala duwan oo bulshada dhinaceeda Mahdi Maxamed Guuleed qadar Raisul Kuxigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasii hadal kooban ka jeediyay furitaanka shirkani waxaana uu sheegay in fikirka xag jirka ay u yahay mid cusub oo mid ku cusub Soomaaliya isla markaana uu yahay aragti la soo mingooriyay wuxuu hadalkiisa intaasi ku sii daray ra'iisul kuxigeenku in shacabiga Soomaalida ay yihiin dad nabad jecel dhexdhexaadna ah dhaqanna aan ku lahayn fikirka agjirka sidoo kale ra'iisul kuxigeenku waxa uu shirka badqabka iyo fikirka ka sheegay in ay Soomaaliya dadaal ugu jirto sidii fikirkaasi ay isaga nadiifin lahayd waxa sidaas oo kale ka hadlay shirkaasi qaybo kala duwan oo kamida mas'uuliyiinta ka qayb galay oo ay ka mid yihiin xubno ka socday ururka iskaashiga islaamka ee OIC-da kuwaas oo sheegay muhiimadda ay leedahay nabadda in lagu wada noolaado shirweynaha waxaa ka qayb galay 12 wakiilo dawladeed oo xubno ka ah ururka iskaashiga islaamka 30 caalim oo ka socota wadamada islaamka iyo sidoo kale 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa wadankaasi oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar oo Ahmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa kulanka la qaatay wa magaalada Dooxa kula qaatay wasiirka kuxigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Qatar Maxamed bin Abdulrahman Al-Thani waxa ay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ee u dhaxeeya labada wadan iyo habkii loo sii horumarin lahaa dhinac walba waxa ay sidoo kale markaasii isla faaqideen labada mas'uul sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Qatar waxaana diirada saareen arrimaha gobolka iyo sidoo kale dunida xiriirka soo jireenka ay haatu u dhaxay Soomaaliya iyo Qatar oo muddooyinkii dambe ah mid hagaagsan ayaa tusaale iftiin badan markaasii oo cadeyn u ah xiriirka dheer ee taariikhiga ah labada dal taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faafayn ka bixiyay howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho oo ay ku soo qabteen dad lala xiriirinayo argagixisada Al-Shabaab iyo kooxo markaasii ka ganacsanayay oo iibinayay daroogo iyo waxyaabaha amniga dowliga taliye kuxigeenka ciidanka biiska Soomaaliyeed General Sakiya Hussein Ahmed ayaa arrimahaas si faahfaahsan uga warbixisay waxaa si xawli ah u socda howlgaladii ay isla kaashanayeen shacabka iyo ciidamada qalabka sida dad badan waa la soo xiray intaas baara waa maanta inaan la wadaaga hay'adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26/4/2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgalka sameeyeen degmada Heliwa sidoo kale hay'adaha amniga kaashanay shacabka ee gacanta ku soo dhigay dhagar qabo xugtiisa lahaayay oo ka dambeeyay dil loo geystay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir asagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyay meeshu joogninkaas baaristiina way socotaa
isla degmadaaseed waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabku ku soo wargeliyeen ciidamada xaali saqdi dhaxa waxaa la soo qabtay 6 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka weydow iyo agaarkiisa hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaasoo falal dhac ka geysanayay degmada Deyniile shacabkana la soo qabtay sidoo kale 9 saac habeenimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen gurigaasoo lagu iibay walxa maandooriya waxayna ku soo qabteen 9 jawaan oo maandoori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay-adaha amniga ku soo wargeliyaan wax walbo amni dara ah ee ka shakiyaan iyagoo naga soo wici kara nambarkii awal aan shaacino mar labaadna hadda shaacinayno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliiska ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka soomaaliyeed iyo siday ula shaqeeyaan hay-adaha amniga fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyay dhammaan howlgallada haddaan kor ku soo xusay iyo dadkii aan soo qabanay shacabka la-aantooda maanaan soo qaban lahayn waa hagaagtay kuxigeenka ciidanka booliiska jeneraal sakiya xuseen axmed oo ka warbixinaysa howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada muqdisho ayay ahayd daawadayaal golaha imaamiyada soomaaliyeed ee waqooyiga america ayaa kulan la qaatay talayaasha ciidamada asluubta iyo booliiska soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka fikirka xagjirka axmed cumar muye ayaa faahfaahinaya kulankan golaha imaamiyada soomaaliyeed waqooyiga america ay la qaateen saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta ayaa ahaa mid lagu dhiirgelinayay saraakiisha iyo talayaasha ciidamada iyo sida ay uga qayb qaataan amniga dalka iyo ka hortaga dhibaatooyinka maleeshaadka argagixisada ee al-shabaab kulankaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliiska xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir iyo saraakiil kale hadal jeedinta culimmada ayaa salku ku haysa in shaqada ciidamadu ay tahay mid cibaado ah waxayna soo jeediyeen tallaabooyin ku aadan sidii ciidamada ay ula dagaalami lahaayeen xeeladaha xagjirka diinta islaamka ka been abuuranayaan sheekh cabdiqani qorane maxamed ayaa ka hadlay dhibaatooyinka al-shabaab ay ummadda soomaaliyeed ku hayaan isagoo fariin adag u diray maleeshaadka al-shabaab waxaan leenahay walaalyo shabaabow waa inaad ogaataan dhaqankiina inuu dalka kula sii daraya siiduu kuleynayo dhibaatada ku sii ragaabinayo ummaddana ay gaarayso inay waxa weeye baylaha u noqoto faragelin shisheeye waxaad ogaataan waxaad ka shaqaynaysaan inay idiin dhiibayaan inaad u baahataan waxaydan hadda maanta u baahnay tusaale ahaan wixaad rabteen baad gaari weyday dilkii baad noocyeenaysaa sidaa u qarxi sidaa u dil habeen weerar barqo weerar duhur weerar casar weerar yaalo masarid masaajid weerar meel lagu shirayo weerar suuq weerar intaa maxaa weeliya inaad boobka iyo dhicitaanka hantida aad qiire u raadsataan xalaal ku noqonaysataa iyadaa waayo in dagaal la qaado waxay u baahan tahay hanti in la helo hal gaari oo la qarxiyo intaasoo kun buu koosgaraynaya sida hal gaari oo lasoo gatay intaasoo kun u koosgaraynaya waayo qaraxi baa lacag ah gaarihii baa lacag ah rakibaadii baa lacag ah wallahu mustacaan qalabka iyo agabka loo baahan yahay wada lacag ah waana wada qaali waxaan soo saarana maa marka waxayda u baahnayn oo idinku sii fogeynaya meesha daroad ku socotaan baad ka dhexlaysaa doctor sheekh xasan jaamic ayaa ka hadlay shaqooyinkii ciidamada qaranka ay wadaan iyo sida shacabka ay ula dhaqmaan ciidamada waa jinaad ka saaran waxaa ka soo qaatay 3 qodob kow ammaano oo shaqo weyn ah amniga inaad sugtaan ay idin saaran idinkoo kaashana wali waa idin sheegaya anaga oo ognahay aniga sheekh abdiraxmaan iyo sheekha sultaanka waxaa laga yaabaa magaalada banaankeeda inaan ka nimid laakiin waa idinla shaqaynayaa aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego culummada idinkoo kaashanaya in amniga waddanka aad sugtaan axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho
gudoomiyaha gobolka banaadir ah naaduqa magaalada muqdisho injineer yiriiso ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta adeegyada bulshada waxa uu la qaatay maamulka cusub ee degmada cabdilcasiis ee gobolka banaadir nuur saciid tahliil oo arrimaha gobolka alaaba warbaahinta qaranka uga soo warrama ayaa warbixinta ka diyaariyey gudoomiyaha gobolka banaadir ah naaduqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yiriiso ayaa kulan gaara la qaatay maamulka guud ee degmada cabdicasiis iyo taliyaha saldhigga buliiska degmadaasi iyadoo ujeedka kulankani uu ahaa mid la iskula xisaabtamayey howlaha kala duwan ee degmada cabdicasiis ka socda iyo sida uu maamulka degmada ugu khidmeeyo shacabka degmadaasi kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa duqa magaalada muqdisho waxa uu warbixino quseeya xaaladda degmada ka dhageystay qeybaha kala duwan ee maamulka iyo saraakiisha amniga isagoo kula dardaarmay in la dardargeliyo barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo bilicda sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka banaadir ku amray taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar qaybtooda degmada cabdicasiisa in ay dardargeliyaan ganaaxyada kala duwan ee quseeya arrimaha nadaafadda iyo ilaalinta bilicda deegaanka marka arrimahaasoo dhan iyo qorshooyin kaloo badan oo la rabo in la dardargeliyo waxay u baahan tahay degmadu inay kaalinteeda ka qaadato degmadu waxaan rabnaa horta guddiga amnigu inuu isbuuc walba shiro oo guddoomiyuhu ay shir guddoominayso taliyayaasha ku jiraan wakiilka guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo kolle idinkaa yaqaan sidaa u samayn lahdeen guddiga amniga sidoo kale guddiga waxaa la rabaa nadaafadda oo waxyihii laamihii iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu isagana liid ka noqdo arrimahaasoo dhan waa arrimo la rabo si istraatiijig hadda kadib in looga shaqeeyo howlaha aa u xilsaaran tihiin annaga waxaan ku dadaalaynaa laamaha iyo guddoomiyaashooda sidii ay xuquuq u heli lahaayeen sidoo kale xoogga wadaniyiinta sidii ay xuquuq u heli lahaayeen laakiin waxaa la rabaa in qof walbo in degmadan degmadiisi tahay isaga mas-uul ka yahay ama iyada mas-uul ka tahay inaad u qaadataan in gurigaaga uu yahay soomaalida qof walba gurigiisa waa hagaajistaa waa nadiifistaa wuu qurxistaa marka degmadiina waxaa la rabaa dadka la rabo inay qurxiyaan hagaajiyaan idinka waay waxaan ku faraxsanahay wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka oo muhiim u ah dardargelinta howlaha amniga ee caasimadda beryahan waxaan wadnay qorshihii sugidda amniga caasimadda oo aan habeenadan xaafadaha qaarkood soo kormeeraynay waxaa la rabaa boliiska oo weliba loo qorsheeyey inay sii daadegaan oo xaafadihii ay joogaan wax walbo waxaan rabnaa nidaam inaad samaysataan kolley sabaaxa idin ku hogaamin doonto jadwalna idiin soo diyaarin doonto oo shirkiina amniga uga shiri doontaan oo ah sidii dadka deegaanka iyo boliiskaba ay roondo u sameyn lahaayeen habeenkii xaafadaha taasoo ujeedadu tahay in dadku ay arkaan dadkii oo amnigoodii ka wada shaqaynaya nuur saciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho umulise dhaqameedka soomaaliyeed oo muddo dheerba ahaa kuwo markaa lagu tiirsan yahay ayaa hadda qaarkood waxa ay bilaabeen inay qaataan aqoon sare oo dhanka cilmiga caafimaadka isla markaana ay u tababartaan xirfadooda caafimaadka cali axmed sheekh ayaa warbixin nooga diyaariyey in qofka uu jaamacadka qalin jabiyey wax weyn maahan balse waxaa wax weyn ah in la bedelo caado dhaqameedka u yaalay soomaaliya kaas oo ahaa dhanka umulisada iyo hooyooyinka sannado ka hor soomaaliya waxa ay dhibaato fara badan ku qabtay dhanka umulisada taas oo ku aadan inay iska ed wax caado dhaqameeda oo qofku uusan aqoon sare u lahayn haddaba hooyooyinkan aad u jeeddaan maanta ayay ka qalin jabiyeen jaamacadda waxaana ay qaateen heerka koowaad ee waxbarashada sare waxa ay barteen sida wax loo umuliyo iyagoo cilmi sare u leh taas oo xirfadooda sii siyaadinayso waxaan la hadli doonaa dhammaan hooyooyinkan oo jaamacadda hoob ka qalin jabiyey gaar ahaan maaddada loo yaqaano midwayfariga afka qalaad adiga ayaan kugu bilaabaya ugu horeen magacaaga sidee ayay ku suurto gashay inaad ku qalin jabisaan jaamacadda adinka oo hooyooyin ah magacayga waxaa loo cabdilla sidane
waxaan dadaal badan ka bacdi waxaan dhibaatada soomaaliya muqdisho ka jirta awadeed hooyada milwey fariga yani ma badneen hadda waxaa noqot markii hore waxaa dhali jiray hooyo yanasan hooyo waxaa dhali jirtay bbi la yidhaahdo oo khameeda ku caan baxday ah magacaas ku caan baxay kabacdigan waxaan dadaal dheeraad u galnay inaan yani milwey fari aan barano si aan dadkeena wax caqabad weyn ugu muujino fursadna waxa aan u helna maanta inaan jaamacadda ay shahaadina guddoonsiiso waayahay magac ayaa inay hirgelay dhammaanteen sideed ogtihiinba magaca umise dhaqaaneebeed sidee lagu bedeli karaa bismi illaah magacay waa ester maxamed faarax runta umise dhaqameed hore waxaa u jirta umise dhaqameed sidaan ognahay inkastoo xilliga ay umise dhaqameedka jirta ee dhibaatooyin fara badan la kulmi jiraan hooyooyinka haddana ma aha in lagu jisaaro naftirkooda sababto a waxay dhaantaa umise la-aan laakiin hadda maadaama aan adad wax bartay waxaan rajaynayaa in hooyooyinka ay heli doonaan daryeel badan sababaan u kalifay inaan maanta aan waxbaranno annagoo waxay tahay in marka aana dhibaatada faraha badan ee dalka taalla inaan helno umulsooyin fara badan oo meel walba laga heli karo waxbarashadu maxay ka bedeli hortaa dhaqankii hore aad isleedahay mina cabdimaxamed waxaan ka qalin jabinayaa saa ujeediin facultigan la yidhaahdo midwayfery oo bachelor degree darajada koowaad ah waxaa igu kalifay inaan barto iyadoo lagu jiro waqti adag aan ahaa hooyo soomaaliyeed caruur ka soo tagatay reer iyo guri ka soo tagatay waddanka xaaladiisa uu xun yahay jisadku ay xiran yihiin waxaa igu kalifay inaan barto markii aan arkay dhibaatooyin badan ay la kulmeen hooyooyinka soomaaliyeed taasoo inta badan ka imaada daryeel la-aan ku dhacdo xilligaas ay foolanayaan ama ay ku jiraan dhalmada taasoo mararka badan ay ku waxyeeloobaan xaafadaha iyo umuliso dhaqmeedi xaafadaha joogo laguma jisaari karo waa hooyooyin soomaaliyeed annakayna soo dhaliyeen khayr allaha siiyo laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha allah sidii ayagana aan waxbarasho ugu sii zaa'idin lahayn annagana aan waxaan baranin aan wax ugu qabanayn idinka ilaahay si aan u kala badbaadinno hooyadaas iyo canugaas yar ee ku soo biiraya dunida tani waa mid ku cusub dhanka waxbarashada in hooyooyinkan oo kale ee jaamacadda ka qalin jabeen iyaga oo weliba baranaya wax muhiim u ah bulshadan markii loo fiiriyo dadkii hore umulisa dhaqameedkii iyo umulisooyinka hadda jiro umulisooyinka hadda jiro waxay fahmi karaan complicationka markaas hooyada qabsan kara kuwii horena waxmaba aysan fahmayn laakiin waxay ahaayeen micnaha iska dhalayay u dhalinayeen dadkan waxay la tacaalayaan aqoonay u leeyihiin ilan way barteen maamooyinkii horena dee waaba iska dhali jireen soomaa maamada waxaa iskaga dhici jirtay dhiigbaxa way iska dhiman jirtay isbitaal lama gaarsiin jirin ilan lama fahansanayn hadda sida aan waxu fahansannahay marka baahi loo qaba ayaa midway friga ayaan maanta uga qalin jabinaynaa inaan u baahannahay oo bulshada u baahan tahay ayaan aragnay sidaas awligeed aqoontu waa muhiim marka hooyo kastoo dhibaato ama umulaysa in si aan u caawino oon markaas aqoonteenni aan ugu caawino ayaan maanta heerkan aan usoo gaarnay dadka kaloo naga sii dambeeyana waxaan ku baraarujinayaa aqoontu waa wax muhiim oo loo baahan yahay jiilba jiilkoo ka dambeeya in la isku baraarujiyo si loo helo hooyadaas inay ay micnaha hooyadaas daryeel caafimaad ay hesho ilaa haddii aan la garanaynin aqoontii micnaha aan loo lahayn hooyadii dhiigbaxay u dhimanee dayacay u dhimanee isbitaal ma gaarayso ilaan qofka ma garan karo dhibaatada meesha umise dhaqameed maamul markii hore dhimasho ayaa ka dhala jirtay iyadoo ah aan weliba taasi u sababi jirtay qaabka wax loo dhaliyo sidee ayay isleedahay taasi miyay meesha ka saari kartaa magacayga waxaa la yidhahdaa zahra umise dhaqameed waxay ka saari kartaa maamadaas waa in ay tu yiri barataa matalan waxaa dhici jirtay waaga horeeto waxaa noola keenaa qolo yidhaahda f g m waxay ka dhacdaa badanaa gobolada waxaan boqolkii boqol aan ugu dadaalaynaa wacyigelin ugu samaynaynaa in ay yacni annagana u wacyigelinno dhibka haayo hooyo soomaaliyeed dhiigbaxayso dhibka haayo hooyo soomaaliyeed waxaad arkaysaa boqolkiiba boqol fiistala ku dhaco wuxuuna ugu dhacaa gobolada waxaana lagaka bedeli karo aqoonta ila barto kuwa baadiyaha jooga iyo dhulka fogfog ee umulisa dhaqameedka ilaa ay haatan ku shaqeeya sidee fariintani ku gaadi kartaa isleedahay cilmigiina sidee ku gaadi waa rajaynaynaa insha allah inayaa dhalmada badato dhimashadana yaraato tani waxa ay farxad u noqon doontaa dumar badan oo dhanka dhalmada dhibaato kala soo kulmi jiray cali axmed s n t v muqdisho halka warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka soomaaliyeed akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen markaana qodobka warka dibadda labaatan maalmood kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii dalka suudaan cumar xasan albashiir waxaa soo baxaya warar ku saabsan xaaladda nololeed ee albashiir cumar xasan caliih ayaa noo soo koobaya
sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulkii albashiir ayaa wakaaladda wararka anadoo la wadaagay in xaaladda albashiir ay hadda tahay mid wanaagsan oo caafimaad qaba balse uusan haysan xorriyad buuxda. sarkaalkaas oo dhammaan laga sii daayay xabsiga Kubaar oo halka uu ku xiran yahay, madaxweyne albashiir waxa uu xusay in madaxweynihii hore uu la walwalsan yahay marxaladda dalka isku bedelay balse uu ballanqaad ka helay militariga. ballanqaadkaas waa inaan loo gacangelin maxkamadda caalamiga Heeg oo doondoonaysay albashiir maadaama la xiriira ka tirsanaa maamulkiisa oo maamul xumo awoodeed lagu eedeeyey. waxa ay tilmaam ka bixinaysaa in albashiir uu wajihi karo eedeymo maxalli ah marka si rasmi ah dalka looga suurageliyo maamul rayid ah. dhinaca kale, golaha militariga Suudaan waxaa saaran cadaadis weyn oo ku aadan in maamulka dalka ay ku wareejiyaan xukuumad rayida, waxaana sabtidii hogaamiyaasha siyaasadda iyo saraakiisha ciidamadu ay wada gaareen in la dhiso dallad rayid ah oo dalka maamusho inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ah. warka caalamka ayaad ka daawanayseen telefishinka qaranka soomaaliya daawadayaalinta ayuu ku idil yahay anigoo axmed cali kaahiyaha idin warramayay intaan marka warka waa warkan warramayda dib uu kulmayno nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.